subaxdii markuu roob ku do eemayaygu raadeeyo feexaan udgoon iyo adoo rucuub ka soo toosay dhulka oo digaal diirax tiri raarka sare joogto oo jaanta aad rogo tidha raysku daba yaallo quruxdooda buuraha rakada ubaxu rooshaamo qoraxdana daruur lagu rakibay raranka ka dhexday buurama buurama buurame inay raaxa taa laysku wada raaciye iyo waxaanu hayso qalbigu ila riyaaqaba inaan joogo rugihii cilmiga runi i deeqsiisay intaa ka bacdi waxaa rajaynayaa in buuggani qiimo weyn uu inoo yahay agteena uu ku yahay maktabaduna waxyaalahay u furan tahay oo ujeedooyin badan ay u furan tahay ujeedooyinka ay u furan tahay inagu ka mid yahay in lagu qof dadka hibooyinka gaarkaali qoraalladooda suugaantooda fikirkooga iyo taalentkoogaba halkan ay ku soo bandhigaan aad iyo aad baan u mahadsantay waqtiga fiicanaad soo hurteen dhallinyarada boorama ka timidna ku soo dhowaadaan leenahay gobolka gebiley waxaan rajaynayaa insha allah inaynu ka wada faa'idaysan doono buuggan iyo nuxurka uu ka kooban yahay caawa reer gebiley waxaa u sharafa inay soo dhoweeyaan buuggii koowaad oo uga yimiday magaaladii aqoonta iyo ilbaxnimada waa buug aad u muhiima wuxuu ka waramayaa mawduuc aan isleeyahay dhammaanteen waynu u wada baahannahay waa mawduuca loo yaqaano dhiirigelinta dhiirigelintuna qof kasta meeshuu doonaha joogee uu u baahan yahay tusaale ahaan waxaa laga yaabaa inaynu u badan nahay dad ardaya inaynu nahay dad kala duwan oo waxyaabo kala duwan qabta qofku haddii una haysanin waxbarashada uu dhiganayo shaqada uu qabanayo shayga kale uu qabanayo wax ku dhiirigeliyo u noqdo shidaal qofkaas meel ma gaadhayo buugga ciwaankiisa waxa weeye ha u duloobin duruufaha runtii waxaa laga yaabaa dad kala duwan duruufo nololeed baa dabraya oo haya waxaa la yidhaahdaa qof kasta duruufta iyo mataqaanay waayuhu way ku dhacaan laakiin waa qofku sida uga kabto ama uu mataqaanay markii ay dhacdo kadib uu qofkii uga yimaado waa buug aada muhiima waxaa rajaynayaa si qurux badan in gabadha looga iibsado buugga deeqa inta ugu badan waxa uu ka hadlayaa dhiirigelinta si khaasa wuxuu uga hadlayaa dhallinyarada cutubyo badan ayaa buugga deeqa ku jira oo ay ka mid yihiin go-aan qaadashada sidoo kale ereygiimka ay sheegaysay oo ah ha u duloobin duruufaha nolosha mawduucyo badan ka hadlaya sidoo kale buugga deeqa waxaa ku jira sheekooyin cajiiba oo dhallinyaro ku quseeya oo dhallinyaro ku dhacay akhristayaasha ugu badan ee buuggan maanta akhrihi doona wax badan ayay ka faa'iidi doonaan waxaa rajaynayaa buuggan dhallinyarada qaadan doonta ama cidda iibsan doonta inuu isbeddel iyo saameyn ku yeelan doono sidaad wada ogsoon tihiin boorama waa gobolka aqoonta waxaana ka soo jeeda hablaha ugu badan ee qoraayada deeqoo keliya qoraaye caawa nalama socoto sidoo kale mukheyr gasle oo iyadna qoraaye ay nala socoto insha allah buuggeegana bilaha soo socda ama maalmahay nagu soo socda waan keeni doonaa gebiley reer gebiley waan ku bogaadinayaa sida fiican ay u martigeliyeen buug ay walaasheen deeqa qortay ha u duloobin duruufaha nolosha runtii buuggan markaas si u eegtid waxa weeyaan waa waxyaabo badan oo lagu dhigto jaamacadaha una baahan qofka dhallinyartii inuu barto ayuu buuggan sharaxayaa tusaale ahaan oo kale waxaa ka mid ah go-aan qaadashada marka la joogo qofku dhallinyar yahay waxyaabaha in lagu tababaro waxaa ka mid a inuu qofku go-aan qaadan karo waxay ka mid tahay waa life skillka teenagerku ay u baahan yihiin buuggan wuu inoo sheegayaa meel kastoo aad gaadhana haddaad jaamacad dhiganaysida haddaad project dhiganaysidna kolley qayb buu ka mid yahay nolosha marka waxaan rajaynayaa haddii la idhaahdo buuggan inay reer gebiley aada uga faa'idaysan doonaan hawl fudud ma aha marka aad u eegto somalilan ama mandaqadan geeska aynu ku noolahay inan dhallinyaro ah ku jirta waayaheedii waxbarasho
degree koobaad ku dhex jirtay jaamacadda inay maskaxda toojiso oo duruufo badan waad kaysato oo buug qorto oo soo bandhigto run ahaantii ma aha hawl yar waa hawl juhdi iyo waqti iyo dhabardayba u baahan marka marka koobaad walaashay waan ku bogaadinayaa inay halabuurka la timid oo ay ku dhacayelatay ku dhiratay walaal hambal iyo banqule marka buugan magaciisa u duloobin duruufa nolosha horta waxay noognay duruufu inay yihiin wax dhigeena ka bilaabma ku jira dunida qof aan duruuf arag ama aanan ku nooleyn way yar tahay kolay duruufu waa wax dhigeena la socda macnaha aan ku doortayna waxay tahay buugigan waa dhiirigelin wuxuu badan yahay motivation markaas sababta igu kaliftayna waxay tahay dhalinyarnimo aad baan ugu wada baahanahay qodobkana waa qof qodob aad ino quseeyo dhammaanteen.